magacaygu waa mahad axmed moxamed sheekh waxaan xaraystay su-aashu waxa weye sheekh waxaan xaraystay lotary dhallinyaro ayaa ii buuxisay foomka waxayna iga qaateen lacag dhan 300 shilin oo kenya wuxuun waa nasiib in la heli doono in la waayi doono marka lacagtaas ma xalaal ba mise waa xaaraam oo uu siiyey qolyaha emailka u xareeyey foomka waxay ahayd warkor inaad weydiiso lotariga horta ma xalaal ba mise waa xaaraam intaadan ragga kuu buuxiyey waxoogaagay kaa qaateen aadan ka hadlin horta si ahaantiisa inaad ka hadashay bishaaro bishaaro ma doonaysaa inaad soo xajiso weliba xataa xajkaaga uu noqdo mid ay culimmo wehelinayso hadday jawaabtu haa tahay waxaa diyaar kula ah shirkadda cali business waxa ay ku sahli doontaa qiimo aad kugu raali geliya hadday jawaabtaadu haa tahay waxaa halka inala jooga manajerka ama faahfaahinta ku siin doono fadlan videogii ila dhamayso oo soo diyaar garow xajkaaga ama cumradaada bismillaah alxamdulillaah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa shirkadda ali business solution ee idin qabata adeega xajka iyo cumrada adeeg wanaagsan iyo qiimo dhimis aad u hooseysa haddaad u baahan tihiin nagu soo booqda xarunteena oo ku taalla xaafadda islii dabaqa masteexa shoobin fasti flow A6 ama nagala soo xiriira nambarka ku qoran shaashadda si acmaashaada kugu saxnaato waxaa ku raaci doonaan culummo ku takhasustay acmaasha xajka iyo cumrada waa mahadsantihiin barbaartii bulshaday sidee ku barisateen sheekh maxamed cabdi umul oo ka mid ah culimmada soomaaliyeed ee aadka loo jecel yahay islamar ahaantaasina ka fadwooda su-aalaha masiiriga ah ayaa waxa uu ka hadlay lotariga ma la xaraysan karaa mise lama xaraysan karo lotarigu diinta islaamkuse maxay ka qabtaa ma u baahan tahay inaad lotariga xaraysato mise su-aashaasi maxay ka qabtaa ma u baahan tahay in lagaa shaafiyo mana rabtaa inaad ogaatid diinta waxa ay ka qabto lacagtiisa lagu bixiyo lotarigu inaad lacagtaa ku bixisid iyadoo bakhtiyaa nasiib eh diintu ma bannaysay ma samaysan bannayn su-aalahaasoo dhan aan ka hadlayo haddii aad rabto in laga haqabtiro islamar ahaantaasina lagu jawaabo waxaad ila dhammaysan doontaa muuqaalkaani sheekha kheyr allaha siiye ayaa waxa uu ka hadlayaa videogan sidaan horeyba idinkugu soo dhacay ciwaankana aad ku aragteen lotariga iyo su-aalahaas ku saabsan ayaa uu sheekh umul idinkaga jawaabi doonaa marka saaxiibada waxaa codsigayga ah inaad muuqaalkan sheer garaysaan waayo bulsho badan ayaa arintan lotariga aad u jecel in ay islamarkaasi xaraysato balse kuwooda ilaahay subxaana watacaala caqiidada wanaagsan iyo diinta siiyey baa shaki wuxuu u ka galay horta ma bannaan tahay in la xaraysto lotariga mise ma bannaano haddaba su-aashaasi jawaabtiisa haddaad u baahan tahay waxaa si toosa halkan kaaga jawaabayo sheekha weyn ee sheekh maxamed cabdi umal haddii aad muuqaalkan aragtana walaal la wadaag asxaabtaada kale si ay iyaga ugu dhiiradaan in ay lotariga xaraystaan iyo in kale haddii ay diintu banaysay haddii kale taba marka hore muuqaalka ila daawada oo ku soo dhawaada saaxiibada qaaliga ah bishaaro iyo bilkhayr daawadayaal shirkadda qaadista xamuulka iyo alaabaha ee nodsom waxa ay ganacsatada soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in meel walba oy dunida dacalladeeda ay ka joogaan ay u qaado alaabaha iyo xamuulka ay doonayaan in guryahooda iyo goobahooda ganacsi loogu keeno weliba qiimo ku raaligelinaya iyadoo la isticmaalayo gaadiidka cirka dhulka iyo weliba badda haddaba ha dhibtoona dheefso oo degdeg ola xiriir nedsom adigoo kala xiriiraya taleefanada shaashadda kaaga muuqdo magacaygu waa mahad axmed moxamed sheekh waxaan xaraystay su-aashu waxa weye sheekh waxaan xaraystay lotary dhallinyaro ayaa ii buuxisay foomka waxayna iga qaateen lacag dhan 300 shilin oo kenya wuxuun waa nasiib in la heli doono in la waayi doono marka lacagtaas ma xalaal ba mise waa xaaraam oo uu siiyey qolyaha emailka u xareeyey foomka waxay ahayd warkor inaad weydiiso lotariga horta ma xalaal ba mise waa xaaraam intaadan ragga kuu buuxiyey waxoogaagay kaa qaateen aadan ka hadlin
horta si ahaantiisa inaad ka hadashay isagii baad gadaal marsatay, kadibna waxoogaagii yar 300 ee lagaa qaatay baad ka hadlaysay. Marka mas'alada ku saabsan ruuxa inuu khidmad kuu qabto ama foom kuu buuxiyo, asal ahaanteeda waa nooc ijaarada ka mid a, waa nooc ijaarada ka mid a. Ruuxu aqoontan uu leeyahay ee uu kugu kaalmaynayo ee foomka kugu buuxinayo waa manfaco. Manfacada noocaas oo kalena waa la kala iibsan karaa. saas daraaddeed ruuxu inuu qoraalkiisa wax ku qaato, karaaninimo wax ku qaato, foomka buuxintiisa wax ku qaatay, isaga xaaraan kuma aha. allaahuma foomkaa uu buuxinayo hadduu og yahay in khalad loo isticmaalayo oo jid xaaraana loo isticmaalayo oo wax xaaraana lagu raadinayo, markaasi dhankaasay ka soo geli kartaa waxa uu ku qaatay inuu xaaraan noqdo. laakiin si ahaantiisa hadduusan ogeyn ama iskaba bannaan yahay wuxuu buuxinayo, waa ijaaro caadi ah. Ruux shaqo qabtay, shaqadiisiina wax ku qaatay. ama masalada lotarigu, sax, waa codsi, waa codsi aad fiisa codsanayso. codsigaas inaad heshana waa heli kartaa, inaad weydana waa heli kartaa, waa dhici kartaa. khamaar ma aha marka, yani dhanka waxoogaa su-aashu aad mooday inaad u egtay nooc khamaar u yara qaatay. khamaar ma aha, shaqo kuma leh, laakiin waa codsi in lagu diidana dhici karta, in lagu siinayo dhici karto. laakiin masalada ah in la dalbado oo wadamadaa lagu aado ama deegaan lagaga samaysto ama muxuu ahaay laguba tago, baa dhankaas baa u baahan in markaa laga fiiriyo. dadku markaa waa kala duwanaanayaan, qaaray u bannaantay tegitaan, qaarayna u bannaanayn. marka la fiiriyo ruuxa, diintiisa, danta ku kallifaysa, dadku waa kala duwanaanayaan, qaarna way u bannaanaan, qaarna xaaraan bay ka noqon. haddii lotarigaasi adiga uu xaaraan kaa noqdo, kan kuu buuxinayana uu og yahay inuu xaaraan kaa yahay, markaana uu kuu buuxiyo, wuxuu qaatay waa xaaraan, adiguna waxaad siisay waa xaaraan, waxaad samaynaysana waa xaaraan. waa goorma? waa markaad jidkaad ku socoto khaldan yahay oo shareecadu ku ogolay inaad halkaa aado. dadkuna waa ku kala duwani maanay, dad loo ogolaan karana waa jiraa, dad qaarkoodna waa loo diidi karaa. wallahu aclam. aad iyo aad baa u mahadsan tahay. haddii halka ay la soo gaartay walaalaha qaaliga, waxaa iga codsiya inaad 100,000 na gaarsiisaan si aan ugu dabaaldegno, isla mar ahaantaasina waxaa iga codsiya muuqaalkani maadaama lagaa soo jaahil bixiyey in lotariga la xaraysan karayay, in kale inaad asxaabta la wadaagtid si loo ogaado, isla mar ahaantaasina qofka uu ka jaahil baxo. marka hore waxaa idin leeyahay la wadaag saaxiibadaada, sidoo kaleetana waxaan dareemayaa in aad su-aashaasi jawaabteeda kugu taagnayd inaad heshay. tani mar kale muuqaal noocan oo kale aa ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tagayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina saamaxo. aad iyo aad baa u mahadsantihiin.